aad bay soomaaliya u soo dhaweysay markii loo xil saaray dowladda jabuuti aanu walaalaha nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqaad noqoto oo ay soo aruuriso marka riboodkii buu soo baxay. Riboodka waxaa hogaaminaya 7 xubnood oo aha guddida xaqiiqaadiska. Waxay ahaayeen 6 reer jabuuti ah iyo xubin ka socotayga. Waxa la wixii Soomaaliya ay dibsanaysay ee ay sheegatay guddidii xaqiiqaadinta ee jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen halkana jira. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa halloodra. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo alaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintan riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo aman kaag iyo qaadan waac. Waxaan loo fadhiyey oo aan la filayn. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah riboodka ku jira waxaanu diyaarad baanu ku dulmarnay xuduuddo ma joogaan ciidamada Kenya. Waxaanu wareysanay qolada Jubbaland waxay noo sheegeen in aan ciidanka Kenya halkaa ka baxay. Waxaa soo dhigay wax ahaa wax bias ah, faceless ah, unfair ah, impartial. Dhammaan riboodka waxaa ku qoran Juma ayay sheegtay. Monica Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tiri. As Monica Juma say, dhaliishu waxay tahay marka. Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. 2 jeer bay Kenya ku noqdeen. Mandheer ay tageen. Waxaa laga baryey balad xaawo u soo gudba waa diideen.